واو اسكفير شي سحبتي غالي كور سكين هلكيان كو دحاي كورتان سكين واي مجدين ادي وقروح بدن تا كل بيسون حريفدا اروس دا كوكلنتينا فكسي ساقرع كو سياده وبغ ويسو سنكا دي تاكت سنكو غوي ديو يا اسكفير شي سكين تا سالكينا كور ادوغ حتيدا وبغ ويسو لوقلوق ما بدن او غلو لا بخي جفو سي هاسي ديبن يرف هذا سكين تا مره كو خرغ ومرنه هذا ويسغ دحي عرده كو هويسن لا وجي دهان كو دحاي افاراس الكينه ayaa yahay tir lugeed muxuu diyaar waay waan ba diyaar waay wax walba diyaar waay hada beentay u qabtiin waa ka shaahrin jira muxuu gi waa kaasa dukaankina waa ka bunka iyo muxuga iyo waan ba kulli waa diyaar soo markina dhahdin moogtahay laakiin waa ka smarkaysiin subax walba maasa laga quraacdaa yaa yaa u baxaa muxugaano nasiib leh aan waa ii baxayaa tiin balcado ii dhooban yahay haay كنا ونجيلي سينا سحبتي دخالك بليس بسكراب سارة لك سارة نوشير قرية سوق بوقي سنكر علي هذا جندل كان سحن والله بعتن كران أوكلية والله بعتن كران أوكلية واركيس سوق قرق بدنيا هاي ما شاء الله تبارك الله واحد نجيل دون تذهب هذا أدو أجيتين لقيت واحد نيا ده وحب قرق بدنا أنا يدي هايو إيه ما دي سوق قرية أنا ودمي هاي ما مال ما بده بوقي يكشف نيت ما أنت نواعكنا هاي جندل تذهب كان سوق لي ما كستين maama buqtaaba ishid nadila muqaddirtiis buqta isarna moqtaan hadda waa kana haya alaabahan waxaan ku dhaala 20 garaana alaabi ku reela tilo gaalis miga yaa lekt sida badaran waxaan haya dara ay u siiya assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaas xabtiida qaliga soo dhawaada waa shukriga goodo ila maxaa idin keenay dahab aad u qurux badan dahabkan oo jeedan waa jandal aad u qurux badan jandalkii ugu dambeeyay waa 22 garaan iyo 6 kaliya labaatii laba dibic lix leh waaye saabtiida qaaliga soo dhawaada waxa baa qurux badan waa nigeelaysiin insha allah noona heynaay heebin haddaan hayaa iga soo doono haddii kale noo hinaado sawir kale calaw calaw la yeekeen kala daran alaabaha maanta aan wado maasha allah tabaarakallah saabtiida qaaliga soo dhawaada afaaraan kala darna maanta idin hayaa waa ujeedin dhaxdhuuq iyo laba koore ah waa ujeedin aydan waa la idin keenay suuqa buuq iskaraali naqda suuq leen ku dhaxdhuuqayo suuq leen kula soo tuurayaa shaqada waxaan jamla dad furta hadaan laga dhigin hadhow waa ka weysanaa gadaal kocdeysa u dhahay fiidiyowgo duqoob dahabkii la idan leen arkaa ma kasteen miskiinta iska mashquulsan tahay caayada bisa leey ka dhaho shaqaysataa tahay mar walba idaahdin ani ku qofood ma caawin karo laakiin qof fiidiyowgo ee u baahan tahay soo qaado cod soo saarto qofka cod soo duubta badana waa u jawaabaa dadka codadka soo duubtaan qofta waxay u baahan tahay cod ahaan ku keento insha allah please subscribe no saara soo dhawaada muxuuga diyaar aan boolay buni muxuu ku soo dhawaadeeyay cadeese yaa muxuu ku shukri ma isdee mar walba ilaahan laakiin video ka dhameeyso maanta muxuu iyo cambulada wa arki doontaa halkaas aan ku dhahay faraas waa 15 garaam kaliya 15 garaam aras ku qaada xaa ka fiican 15 garaam kaliya